Vladimir Putin oo la ogaaday inuu basaas ahaan jiray madaxaf ku yaala magaalada Dresden ee dalka Jarmalka ayaa laga helay kaarka aqoonsiga ah ee ay qaataan askarta basaaska ah ee dalka Ruushka, kaasi oo isticmaali jiray Vladimir Putin oo xilligaasi ahaa qof basaasi jiray dalkii la oran jiray Jarmalka bari. kaga boga muuqaalkan insha Allah. Putin oo hadda ah madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sanadihii 1980 si qarsoodi ah uga howlgali jiray magaalada Dresden isagoo basaas u ahaa hay'adda KGB oo dhanka amniga u qaabilsaneyd maamulkii midowga Sofiyeeti. hase ahaatee waxa uu isticmaali jiray kaar aqoonsi oo muujinaya inuu ahaa askari ka tirsan hay'adda Stasi oo ahayd laanta dhinaca ammaanka ee jamhuuriyaddii shuuciga ahayd ee hore loo oran jiray Jarmalka bari. kaarkiisa aqoonsiga ee ugu shaqayn jiray hay'adda Stasi ayaa la helay iyadoo cilmi baaris lagu sameynayo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeyay hay'adda KGB Ruushka iyo midda Jarmalka ee Stasi. Master Putin oo xilligaas ahaa sarkaal ka tirsan KGB-da ayaa kaarkan aqoonsiga ah helay sanadkii 1985 waxaa loo siiyey si uu ugu shaqeeyo hay'adda Stasi, balse waxaa suuragal ah inuusan iyaga u basaasi jirin. waxa uu hawsha basaasnimada ah halkaas ka hayay tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii 1889 xilligaasi oo xukuumaddii Jarmalka bari ku burburtay mudaharaadyo looga soo horjeeday oo lagu taageerayay dimuqraadiyadda. kaarkiisii aqoonsiga ee Stasi waxaa la cusboonaysiin jiray 3 biloodba hal mar, sida ay muujiyeen shaabadaha ku yaala kaarka dushiisa. iyadoo ciidamadii ammaanka ee uu ka tirsanaa ay qarka u saarnaayeen inay rasaas ku furaan shacabka, bishii November isla sanadkaas ay mudaharaadayaasha bariga Berlin dumiyeen derbigii Berlin. Master Putin ayaa xilligaas si fiican ugu hadli jiray luqadda Jarmalka, wuxuuna sheegay inuu si shakhsi ah u dejiyay dadkii mudaharaadayay ee hareerayay xarunta hay'adda KGB-da, isagoo markaas siinayay digniin ah in meeshaasi ay ahayd dhul uu leeyahay midowga Sofiyeeti. intii waday hawshii uu KGB-da uga hayay magaalada Dresden, Master Putin waxaa loo dalacsiiyey darajada ciidan ee 2 xidigle korneel ah. sanadkii 1989 xukuumaddii shuuciga ahayd ee Jarmalka bari ayaa Putin abaalmarin ku siisay sidii uu daacadda ugu ahaa ciidamada militariga ee qaranka, sida lagu qoray barta internetka ee Kremlin. markii uu ku laabtay Ruushka, Master Putin waxaa loo dalacsiiyey inuu noqdo madaxa hay'adda amniga ee federaalka, taasi oo bedeshay hay'addii hore loo oran jiray KGB. wuxuu madaxweynaha dalka Ruushka noqday sanadkii 2000. bishii Juun ee sanadkii 2017 Master Putin wuxuu shaqo ka qaaday in shaqadii sirdoonka ee uu hayay hay'adda KGB-da ay qayb ka ahaayeen macluumaad basaas ah oo si sharci darro ah loo ururiyey. isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka ee Ruushka ayuu sheegay in dadkii wax u basaasi jiray KGB-da ay ahaayeen dad tayo gooni ah leh, si gaar ah wax u go'aamiya, isla markaana dabeecad gaar ah leh.